maalmihii ugu dambeeyay waxaa howlgalo karana al-shabaab ayna sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ka socda gobolka Hiiraana. Howlgalladani oo weli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan ayaa xalay waxaa deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraana ay ka sameeyeen howlgalo karana al-shabaab iyaga oona la wareegay deegaanka dhaca koonfurta gobolka Hiiraana. Howlgalkani oo la qaaday xalay saqdi dhaxayay ciidamadu waxay kula wareegeen deegaanada xarar lugoole iyo fiido oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraana isla markaana ku yaala wadada xiriirisa gobolada Hiiraana iyo Shabeellaha dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hoggaaminaya howlgalkani ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallada ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen al-shabaab isla markaana howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta gobolka Hiiraan laga sifeynayo al-shabaab. Sidoo kale saraakiishani ayaa waxa ay bogaadiyeen dadka deegaanka iyaga oona sheegay in guushani ay timid markii ay kaceen bulshada deegaanka isla markaana ay ku dhiiradeen in ay iska xoreeyaan al-shabaab, waxayna si weyn u bogaadiyeen in ay si wadaana howlgallada dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen saraakiishani inuu yimid ka gadaal markii ay ka war heleen in deegaanadaasi dadka shacabka ay ku dhibaateynayaan al-shabaab. Howlgallada ayaa waxaa dhinaca kale hoggaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan iyo taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka kana socda deegaanka hoostaga degmada Maxaas iyaga oo sidoo kale la wareegay horey deegaanka dhowra. Mariyan Cali Nurmaariza, CBA TV, Muqdisho.